xubno ka mid ah ururka qareennada Soomaaliland ayaa si weyn u duray war saxaafadeedkii shalay ka soo baxay golaha wakiilada ee Soomaaliland ee sheegay in golaha wakiiladu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo dhaliilaha sharci ahayn u soo jeedisa golahaasi. Gariiqan Xasan Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ah ururka qareennada ee Soomaaliland waxa uu sheegay inuu gaf ku yahay qarannimada Soomaaliland war saxaafadeedkaasi. Wakiiladu shaqada umadda ay u hayaan waxa weeye waa xil saaran yihiin, waa inay dejiyaan xeerarka dalka. Shaqada muhiimsan waa taas, iyo doorka siyaasadeed ay leeyihiin inay qaataan. Annaga gariiqan ahaan aan inta badan ka hadalla, waana xuquuq aasaasi ah, malaha mid ay kaga joogsanayaan gariiqanada Soomaaliland inay ka hadlaan xeerarka dalka muwaadiniinta oo ay fahamsiyaan umadda reer Soomaaliland hadda xeerarka jira. Waxaan u aragnaa taa runtii tahdiid iyo cabrin saameynaysa bahda saxaafadda, saameynaysa bahda sharciyaqaanka, saameynaysa guud ahaan dadka reer Soomaaliland, saameynaysa asxaabta qaranka. Oon u aragnaa in lagu cabrin karo qof kasta oo Soomaaliland dira oo hadlaya. Marka waxa taas runtii waxaan aaminsanahay inay tahay talabada xogeyo ku dhawaaqay mid gefka ah golaha wakiilada, gefka ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, gefka ah maxaan ku lahdaa hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland ku dhisan tahay oo cabrin ah. Dhinaca kale, gariiqan Daahir Ciyeello ayaa isaguna waxa uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeedhay maxkamadda gobolka Saraar. Ay ku sheegeen in taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaan la dhexe Axmed Ismaaciil Gacma Yare uu maxaabiis xukuneyd uu si sharci daraa ugala baxay maxkamadda gobolka Saraar. Waxaan u sheegay in arrinkaasi ay daba socoto xeerkii booliska oo boolisku ay si khalada ay u fahmeen sida uu sheegay. Maxkamadaha ku soo noqnoqotay oo ay qareennadu in badan ka qayliyeen, balse ay shalay maxkamaduhu noo qireen ummaddana u sheegeen. Waxaad ogeedeen shalay maxkamaddii gobolka Saraar guddoomiyaheegii garsoorayaasheegiiba waxay yidhaahdeen booliskii baana soo weeraray, maxaabiistii xoog nagala baxay, mana shaqayn karayno. Waxaan cadeeyey inay kalsoonidii shacabigu maxkamadaha ku qabeen ay luntay. Taasi oo aan ku koobnayn gobolka Saraare dalka oo dhan ka jirta in boolisku aanu fulinin amarada maxkamadaha. Maxkamaddii iyadu cid walba ka sarreysay ee ilaa madaxweynaha soo fariisiis inay iyadii maanta booliis ka cabato. Dalkii waxay booliis ku ekeysiyeen qaabkay u wadaan inaanu dal dimuqraadi ahayn, xisbiyaana ka jirin, kala sarreynaan sharci ka jirin, nidaam militari ayay weegiin qaabkay u shaqeynayaan. Marka maxkamadaha karaamadooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo waxay kow ka tahay in la fuliyo go'aamadooda oo ay hay-adaha khusaysay fulinta ee booliska ee madaxweynuhu sarreeya ay fuliyaan, shacabiguna markaas ixtiraamayaan oo maxkamadaha la karaameynaya. Ugu dambeyn, waxaan baaq hoose iyo mid dheerba u direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu arrinkaasi si degdeg ah wax uga qabto, cid kasta ay la taqaluqdaan uu tallaabo ka qaado. ugu dambeyntiina, gariiqanadani waxa ay baaq culus u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto arrimahaasi. Khaliid Mahad Aliili, RTN TV, Argisa.